بسم الرحمن الرحيم كلانتي وعن دا وديال ميل والبو جوكتو عن كسو دوا دا مدنما أونلاين حليا دا نوكالا واحد نوغا براتين وراركي اقدم بي عالم كي ارمها الصومالية واحد كو دا ودونتان مدحويني هو رأي الصومالية ولكو الميح اللي بانا دا بارلمان كي يسكو حزبي جيهين لبكا مدى إرقادي صدور تحبنها بارلمان كو اللو قد لدك مدى أفقو يأي قبل كشبه لها هوسي وحاكو داوان دونتان محايتها وحيابها كينية إن قبي أهام بالاسكا إن دتراشي راركو أوكو باقو مدحوينها دولة دا فدرال كي الصومالية محمد عبدالله فرماجة واربحنا آياتكو مقل دونتان حلبانا دا بارلمان كو أوكولان أذكا يشي مرحوم كي لقو قبي مقالة دا مقدشو يقودو مي يريسو أوشيغ إن رق حلبانا دا كاترسان أي دونيان إن دامين أي كسي دايان هواين أي دي كدن بي سفل كي لقو قبي أحمد دولو قضب دا إي قضب كلا عيا داو دونتان بل سمر كهوري أدي آن نقو عصب تاهي سبسكرايب ده بارتين من نما أونلاين أدي قو هلي دونا وراركي يقودن بي عالم كي أرمها الصوماليا aan ku hormarnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay xilibanada golaha shacabka gaar ahaan kuwa ka tirsan xisbiga PDP kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa isxog wareysi iyo qada madaxweynihii hore ee Soomaaliya u sameeyay xilibanada ku jira xisbigiisa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30kii bishii hore ee la soo dhaafay waxa uu ka dagay magaalada Muqdisho isagoo oo 18 bilood ka maqnaa magaalada Muqdisho kadib doorashadii looga guuleystay bishii Febraayo ee sanadkii 2017kii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii magaalada Muqdisho u yimid waxa uu shirar kala duwan oo la yeeshay xubnaha baarlamaanka iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan oo saaxiiba ee dhow ay yihiin oo safiirana ay u badnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tagay guriga ay ku nool yihiin Allah uu naxariistay Axmed Dawla iyo caruurtiisa oo lagu gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xilibanada baarlamaanka oo kulan adag maanta ka yeeshay arintaas ayaana siyaabooyin kala duwan kaga hadlay xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda ama ku qabiilka ah Axmed Dawla ayaa soo jeediyay hadal ay sheegeen in ay yihiin kuwa xanaf iyo dhibaato u geystay qoomiyadooda waxaan xilibanada qaar ay sheegeen inaanay wanaagsaneen in dadka loo heebsooco maadaama Soomaali ay yihiin isku diin iyo dhaqan ay yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka dhankooda ay wadaan qorshe ay doonayaan in damiin ahaan lagu sii daayo haweeneedii falkaasi ka dambeysay qaar ka mid ah ehelada ayaa markii hore ka hadlay kulanka ay la yeesheen gudoomiyaha gobolka waxaan jeedaa maanta dowladnimo ka muuqato sidaad arkoosin waxa la yiraahdo cadaalad darro meesha way ka baxdeen waxaas ilaahay u sugnaatay madaxda qaranka oo wakiil uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Hiriso waxaan rajaynayaa inaan aragno waxaan rajaynayaa aan sugeeyno alxamdulillahi rabbil alamin waan u jeednaa aniga waxii limidna waxaan u filayaa inay qancayeen maanta arinta waxaan wax weyn waxa waaye cadaaladdu la fuliyo cadaaladdu way bilaabatay halka ninkasta wuxuu aaminsanaa meel aas ka dhigo waxa wax sameeyay shakhsiyaad qabiil wax ma sameeynin dowladda hoos wax ma sameeynin imid qarinba shakhsiyaad wax sameeyay shakhsiyaadkan wax sameeyay waa laga miisaa gudoomiyeriisu ayaa dhankiisa goobta hadalka kooban ka jeediyay isagoo ku dhiirigeliyay eheladan inay cadaaladda hortagaan si dadkii wax u geystay dhibaatada wax looga qabto in cid alaal cidii ka dambeysayna cadaaladda la horkeeni doono haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyay inta dhiman oo waliba gacantooda falkan ku geystay oo dhumanaysana shacabku waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii degdeg loo soo qaban lahaa iyadana waxaan ugu baaqaynaa cadaaladda ayaa idinka sarreysay dembi kastood gasheen imaada cadaaladda hor imaada ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qancado muwaadi kastoo soomaaliyeed in la siman yahay isku xuquuqna la wadayahay lagama hari doono waa daba joognaa waana la soo qaban doonaa waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran waxaana loo sheegay dad siyaasiyiin oo waliba xil dhibaanaa inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan taas ma aqbali doono mana aqbali karno waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarreyso ma jirto madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah waxaanan ugu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay
magaalada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose wararka aan ka helayna waxa ay sheegayaan in laba kamida ergadii soo doortay xubnaha baarlamaanka oo mid haweenay ay tahay in lagu dilay degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose rag hubaysan oo watay mootada loo yaqaan Faycon ayaa waxa ay xaafada ceel qode oo ka tirsan degmada afgooye ee gobolka shabeelaha hoose ay ku dileen Xasan Caalin oo kamid ahaa ergadii xubnaha baarlamaanka soo doortay kadibna waxa ay u talaabeen xaafada Daahisooy halkaas oo ay ku dileen Aamine Mayo oo labadooda waxay ahaayeen xubnihii ergada wax ka soo doortay xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliya lamana oga dadka falkaasi ka dambeeyay halkii ay u baxsadeen ciidanka ayaana baaritaan wada ugu dambeyntiina maxay tahay sababta keenaysa in la iska dhigatiro shirarka uu ku baaqo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya dadka waxay indheendheeya waxa ay qabaan in diidmadaasi soo noqnoqonaysa ay ugu wacan tahay kala amar qaadasho la'aanta madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka iyo xaaladaha murugsan ee dalka uu galay taas oo keentay jahwareer adag dr shafiici maxamed oo arrimaha soomaaliya iyo kuwa gobolka falanqeeya waxa uu qabaa in arrintan ay astaan u tahay dalka in uu galay xaalad aan wanaagsanayn ilaal ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay socdaan wada hadal la doonayo in magaalada Muqdisho lagu keeno dhinacyada isqilaafsan ee maamulka galmudug si xal looga gaaro khilaafka hoggaanka maamulkaasi ka dhex jira khilaafka u dhaxeeya labada dhinac ee kala fadhiya cadaade iyo dhuusamareeb ayaa keenay in qol kasta ay sheegato in madaxda dhinaca kale ay xilka ay ka qaaday iyada oo qabatay gudiyo kala duwan oo ay sheegeen in doorasho ay sameyn doonaan madaxweynaha galmudug ayaa wuxuu xukuumadda federaalka ku eedeeyay in iyagu ay ka dambeeyaan dhibaatada maamulka ka dhex jirta isaga oo sheegay in aysan hadda suuragal ahayn in magaalada Muqdisho ay tagaan ayna ka qayb galaan kulan la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo khilaafka labada dhinac dhinaca garabka cadaada fadhiya uu hoggaamiye madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi cabdi carabey ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin shirka magaalada muqdisho ayna u dhoofi doonaan shirkaasi ay kaga qayb galaan dr shafiici waxa uu sheegay inay haboon tahay in marka hore la xalliyo khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada kadibna ay wanaagsan tahay in loo gudbo sidii xal looga gaari lahaa arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo toddobaadkii hore madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare uu sheegay in heshiis uu la galay dowladda federaalka ee soomaaliya hase yeeshee hadal qoraar oo ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada ee afarta dowlad goboleed ay ku sheegeen intaas ay saameyn ku yeelan doonin go'aanka ay ku gaareen magaalada kismaayo ee xiriirka ugu jireen dowladda federaalka ee soomaaliya madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowr maalmood shir uga socday magaalada Kismaayo waxay 8 Sebtembar ay ku sheegeen in xiriirka u jireen dowladda dhexe kadib 14 Sebtembarna waxay soo saareen shuruudo ay ku xireen wadahadal dowladda federaalka ee la yeelanay kuwaas oo ay ka mid ahayd in daraf saddexaad oo qaata door dhexdhexaadineed iyo damaanad ahba uu ka qayb galo wadahadalka gudahan wararkii arrimaha Soomaaliya ee caalamka waa naga inta fadlan subscribe dheh share iyo comment igana waad nagu taageeri kartaa aragtidaada qaybta hoose ku dhiibo si aan anagana ugu dhirano soo tabinta waxyaabaha aad adiga danaynayso mahadsan.